shirka qamislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa wuxuu maanta ka qabsomay guriga martida ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose iyadoona shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Mudobe waxaana warbixin kala duwan looga dhageystay shirka intuu socday wasiiradii ka soo qayb galay shirka ugu dambeyntii shirka oo saacado qaatay kadib ayaa markuu soo ilaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda urfaafinta tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Cabdunuur Cali shirka golaha wasiirada maanta oo taariikhda ahayd 24kii May 2018ka golaha wasiirada waxa shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudana Ahmed Maxamed Islaam wax badanaa looga hadlay warbixin badanaa laga dhageystay wasiirada ugu horeyntii waxaa warbixin siyaasadeeda iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa soo jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudana Ahmed Maxamed Islaam oo ka hadlay waxyiga maanta uu maraya dalka iyo xaaladda amniga iyo haddii alla eedmo xoreynta deegaanka dhiman deegaanada dhiman sidii loo xoreyn lahaa waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan ayuu ka hadlay madaxweynaha ee golaha wasiirada xog waran badan ka siiyey siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda meelmeelaha xaaladaha marayaan waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska oo shir ka dhacay Muqdisho oo looga hadlayay deegaanka iyo sidii looga hortagi lahaa xaalufinta dhuxusha iyo waxyaabaha xaalufinaya dalka iyo loo Muqdisho ka dhacay oo ay ka qayb galeen wasiirar badan waxaa warbixinta laga dhageystay wasiirka deegaanka waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubaland asna ka yimid safar Turkiga ku tagay oo iyo ganacsato qaybo helisay isna warbixinaa laga dhageystay waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasiir ku-xigeenka amniga oo asna arrimaha amniga laga wareystay waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo ka qayb gashay shir Muqdisho ah oo runtii si xun loo maamulay iyo war ay ka soo warmurtiyad ay ka soo saareen wasiirada dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Jubaland Puntland Galmudug iyo Hirshabeelle ay isna wadashu ka akhriyay warbixintii maanta waxay ahayd wararka wuxuu badnaa warbixino waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo asna caddeeyay sheegay in imtixaankii dugsiyada dhexe ay bilaabateen maalintii isniinta ahayd maalintii axad ahayd ilaa haddana ay socdaan si aada u wanaagsan ay kusoo dhammaadeen dhammaana deegaanada Jubaland oo dhan iyo inta hoos tagta maxaankaas laga soo qaaday dadkii loo kala diray wufuudii kala aadi iyo macalimiintii aqoonyahanadii qaaday imtixaanka iyo mas-uuliyiintiina ay dhammaantood kuwii ugu dambeeyay ay soo gali doonaan maalmaha soo socdo magaalada Kismaayo madaxweynaha ku meelgaarka ee Kismaayo maanta warbixin u badnaa warka shirka golaha wasiirada arrimahaas uu ahaa iyo warbixino kaloo laga dhageystay iyo soo jeedina kaloo soo jeeday wasiirada qaar ka mid ah maanta go'aankaas wuxuu ahaa shirka arrimahaas looga hadlay warbixino u badnaa wabilahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maxamed geela xasan telefishinka caalamiga star magaalada Kismaayo